shablaala adan kugu horeyn doona cilmi u dambeyn doona horyaalkii wuxuu karbar iyo hadda maaragtay dhaafay oo dhinaci kale maaragtay loo bilowday anada waa balansareyn waxaan ku balansareyn 20 kulan waxaa muddaa maarata ballanta in waqtigeeda saxda ah inaan joogno waxaad kaa rabaa 4 koox ee aad isleedahay aragtidaada aad isleedahay xil ciyaareedkan top 4 ku dhamaysan karaan ama 4 kooxood ee ugu sarreysa horyaalka premier league ingiriiska ee markaa sanadka dambena Champions League ingiriiska ku mateli doonaan isleedahay cilmi ku imaan doona adiga kulley aniga waa soo sheegtay maxamed xuseen hadda saari kartid 4 ciyaartoy 4 koox waxaan fari ku diri waayay saadaal leh wixii dhici doona ma ogi khalad yaa li fahmin marka 7 kooxa kacsanaada ay kooxa magac leh maadaama la soo gashay oo lixli aan jirto hadda 4 aniga qaatay waxaa ka wada number 1 the champions waaye loo sabciyay waa Liverpool ilaa had waxaan ka arkay mar wax walba tiimkan aan ka arkayna sawirkiisu wataa aniga waxaan saadaan loo ciyaarta u dhicis ma ogi kalabsi uu dhici karaa afganbi uu dhici karaa Liverpool sanadka koobku wuxuu ku weyn kartaa afganbi uu ku dhaco 2020 uu dhaca banooni mucjis uu leeyahay hebel lix bil la waayey maalinta waa laga badiyey maalinta kale waa dagaasheen referee decision nina roosa qaadanaya 3 game maqnaanay waxaas ma rabi inaan aan wax ku saadaalin si kala dilo dhiga awooda aan wax ku saadaalin si kala dilo dhiga aan ka dhex galay 5 kulan waxa u dhaxay 5 kulan oo guula oo maar iyo 5 kulan oo Liverpool ay guul dareysato 5 kulan oo Liverpool ay ku sii wadeen iyo waliba hata iyo kulan maaratay sii baxs marka waa rajaa advantage ki ugu weynaa waa adiyad ma sahlan yaana ilowin laba hal sano ka hor in Man City ku qabatay advantage ka hor saaso ta ka waxa ka hoosay xukun leeyeen oo sugoona waa la iska kaabursanaa hadda waaris uu sheegay Guardiola koobku waa ku daayo ku leeyahay laakiin any time hadda adiga kalab sameeyaan iska walaga faa'iido isku soo toosisto hawshiisa hoos ka wataa maala hawshiisa hoos ka wataa soo marka Liverpool saasa u galiyay Man City tiimka kale ee awooda Liverpool ay sheegatay tiimka kale ku xiga wali xataa aniga ahaan banooni ahaan Man City ay la qurux badan laakiin khaladaadkooda batay hadda dhibca Bertris waa laga fiican yahay laakiin wali watchable hadda Liverpool marka daawanaayo Man City marka daawanaayo farqi weyn ayuu u dhaxeeyay banooni ahaan ma sid saasa la barno ku galiyay number 3 ina ka dhamaada araba 4 team Chelsea waa meesha kaliya zaid loo mur mikro wuxuuda waxa waaye isku qasqas number 3 ya si boog waxay tuseen maadaama lambaad uu balaabi mar probeenaayo marka la balaan kale 3 points uu ku raadiyo maskaxdaas uu shiilaayo number 3 ha keenay Leicester number 4 ay waa ogahay Leicester iyo Chelsea hadda fiican Leicester fiican beeska markaan fiiriyo kubada u dhisan tahay waxa uu maleeyaa mid muruq weyn ay gelin doonto inuu Leicester tahay adiyad ee Chelsea labadaas muruq labada kor badan dadka muruqka ma qabaan Chelsea Leicester Chelsea saasa uu doortay Leicester kooxii kala ku qiimeeyay qaabkooda wuxuu ka Tottenham oo kale beeska Tottenham si fiican laakiin shaki aan ka qabo Mourinho inuu rotation sameeyo oo hal laf isticmaalo inuu yar jaalisi si kirin wax badan isku qasi kirin iyo macal Roger meeshaas macalinka uu kala doortay barankii Mourinho Roger saay la khatarsan adiyad marka waxaas dhahay saasa la sala number 4 adiyad adan ku diin la inta ka badan ima dhahdeen hada waa ay sababaysay bugti adan ku diin la adan ku qabsan la adiyad waxa soo celin kara macnaha sababii waxa su'aalo ku badan ku jira Manchester United la sabax kala doortay Manchester United jelsi ma ku kala doortay adiyad Arsenal picture ku jirtaa may Tottenham Tottenham picture ku jirtaa ad asal laga ma sheegayo Wolves laftigeeda waa horumar laftigeeda waxa baa dhici kara mirka iska dhici kara Wolves ay joogto Wolves Wolves ay joogto okay ma en cilmiye adiga taalay gowr aniga saadaa sheeda en sidoo kale en Liverpool waa la qaba en Man City sidoo kale Chelsea sidoo kale kaalin saddexaad way soo gali kartaa Leicester iyo Chelsea waxa kala dooratay waxaan ku kala doortay en Leicester waa team 12 ciyaarahan wato ani ma qanjeen waraadi ciyaartay soo kordhin doona laakiin 12 ciyaarahan oo intana ku soo gaartay horyaalkii qaybtii labaad gaaray oo qaybtii ugu adkayd tahay ismalehi pressure kaas way ka bixi karaan Leicester City way ka bixi karaan inkastoo wali haddana natiijo fiican ay haystaan haddana sidaasan booska saddexaad Chelsea ku galiyay booska afraad Manchester United maxaa ku keentay inkastoo Man United aan galiyay haddana Man United iyo Tottenham labadaba waa isdhihi karaa inkastoo Tottenham hadda aan ka reebo laakiin Tottenham nafteedu tartan way u gali kartaa kaalinta afraad marka waxaan isleeyahay kaalinta afraad horta tartan badan ay ka jiraa een saddexdaas kooxood oo ugu horeeyso hadii aanba Chelsea meesha laga saarin laakiin Chelsea
hadda sida ku socoto iyo hadii xoga ciyaartoy kale ay soo hesho waxaan isla yahay booskeed saddexaad way cirsanaysa laakiin booska afraad murun weyn ka taagan ninkan Leicester oo galay saaxiibka Shabalala aniga hadda Man United aan galay xitaa Man United nafteed Tottenham nafteed waa soo gali kartaan isla yahay meeshaas Man United iyo Leicester adiyad faad iyo galaw ninkan inuu ku guuro adiyad Man United Leicester basic ahaan yaa kula saxsan everyday win ka waxa kan aad maalin kasta in la badiyo saddex game badis in isku xujiyo joogteynta joogteynta dhorta waxa kulay hadda Leicester sida muuqato inkastoo laba kulan isku xigta laga badiyay hadana Man United laba kale ay soo badisay horyaal korto mararka sidiisi ma ahaan doono qaybti labaad la galay tartanku wuu sii adkaan doonaa marka waxaan isleeyahay Leicester kooxda inta hadda soo martay in la eegaa sugeysa in la eegaa sugeysa marka wulina kooxda Leicester waxay ku socotaa 12 kii ciyaar ahaan ay ku socotay Manchester suuqa ay ku jirtaa Leicester hadan ma ogin suuqa sidii u gali doonto iyo ciyaar macallin Brendan Rodgers waa hadlay wuxuu yiri 2019 wana dhamaaday 2020 waa inaan focus ka saarnaa si lama midan inkastoo kooxo badan ka dhaxgal cilmiyo iyada ay suuq u yihiin oo maarta iyada laga kulay 12 kaas kooxo badan fiirinayo laga jeemi fadhiyo kale laga dafoolo inuu suuqa la isku mahleyn karo last minute ee halkaad strike ma diso laga qaato jil wala laga qaato indidi ha indidi waa laga rabay marka marka waxaan leeyahay Leicester position uma hayo kan inta magac leh ama ku cuntay Leicester may magac kuma cunin waa surprise ha la ku cuntay ma ayda film ku qaatay 2016 adiga la xagal la soo kale waxyaabo boogay la soo kale waxyaabo waxa kamid ah ninka John Finisio marmar markaan fiirsado maxaa la yarka Turkiga iyo wuxuu mas'uuliyad oo eri ilaasiya ka muuqato maalinta ma leeyahay ma sidii u bixisay Liverpool choice malihid whoever no arid ha laakiin ku xooda kale in iska liil garan karaan wax kale oo rajay si galiyay todoba sideed nin kooy toban inuu bedelaa u maleynaa ciyaarta hadda oo billion kan ciyaarta hadda wuxuu istaamu ka raayay fadiyo kale uu fadi ma joogin Marison ma joogin indeed ma joogin ku xisaab jirto dhan bixi John Evans kale inuu ka dheelaa u maleynaa ki Turkiga ma dheey meeshii dhan uu bedelay soo maskaxnaas uu shiilaayo Rodgers rajaan ka leeyahay base kale Bruno qaabka u baastamaayaan hadda ciyaarta Liverpool waa laga raayay ciyaarta Man City waa laga raayay laakiin aniga waxa ay muuqday picture weyn sawir weyn waxa ay muuqday positive ah qaabka macna rag ka khatarsan leeyla dhil gareenaya marka Manchester United kama arkin Arsenal kama arkin Tottenham kama arkin natiijadu waxaan ka fiirnaa laba kulan laga badiyay Leicester laba kulan Man United natiijadu kama arkin waxa ka hadlaya guud ahaan seasonka waa arki doonaa si u joogtayaan iyo maartay iyo wax ka run noqdo maartay top 4kiina kulamada todobaadkan arbacada ciyaar doona waxa kamida horyaalka Premier League Ingiriisku saaran yahay Brian maartay December dhan waa la soo tumayay January la isku dhigayay Manchester United Arsenal ayaa maartay kulamada iska ugu adag kamida sidoo kale Everton oo macallin cusub oo Carlo Ancelotti ama Manchester City booqan doonta labada kulan hadduu ugu dambeeyay Ancelotti waa badii kulankan waxa uu markaa marti u noqon doonaa Manchester City waxa ku horeysa kulanka Arsenal iyo Manchester ku horeynayna oo kan natiijada boobsi waqtiga soo baxay runtii Arsenal waxa sidii kale aniga Manchester United aan badsiina sababta ay u tahay waxa waaye mas'uuliyad darradaas Ibrahim yaa ku sameysay oo Mustafi iyo ku sameynayaan Ibrahim aan hadda istaraakarada ugu dambeysa inuu jiraa anigaan marka qaldalaan kara Rashford iyo Martial mabka ka sii weyn adiyad kuwaas aan qalad u sameynay socona ku qiimaan soo marka aniga ciyaartan credit ku waxaan ku shubtay لكن إفرتو ولي لما عرسوا هذا الحل إذا مركها قولها نتيجهن إن سيتي وين علمي وان أنا برجع كده ما نسى برجع كده ما نسى ليفربول شيفيل يونايتد ليفربول شيفيل يونايتد شيفيل و ميركل تيم كو حل عيارات كو ميركل مارتد هاو ليفربول فما يستا ليفربول ويا بدنا يستا ليفربول وين لا شيء كراموجي ليفربول على قبضنا وحاول قاعد تقول إنك كور درغي وقبضين قول مارت ألوكسيا وقول يا ومارت ونالدون وكتوري وكيبي وكف كذي أنت اللي جاي تاسلك وسيع ليفربول هم ليفربول هم دنا you know هوريال كوسو أسرع على اللي بدين كرسلا هوريال كوسو فعرفه هذه ما سيتي فرتون حال هذه بريجندا بريجندا خلاص أو هلي هل أوكي أنا وحنا راي 3-1 سيتي وين ليفربول Manchester United ma weeshayeen bay United goal isay xaasir United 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 United
2-1 ay Arsenal ku badanayso warki doona warki doona daawad yaal barnaamijkeena Monday Football TV ga RTN aniga iyo saaxiibaday cilmi iyo shablaal isku tuubay Maxamed Xuseen oo kamaradda ino hayay Morin oo Maxamed Xuseen oo farsamada ino hayay iyo sidoo kale Morin oo marka dhanka kafaamada kamaradda ino joogtay isku tuubay nabad waxaan leenahay nabad kaliya